kusoo dhawo Fan Academy taawo calaamada subscribe-ka kadibna furo gambaleelka taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno waad mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir halkaad igala socotaanna waa Fan Academy darsigeenan waxaynu ku baranaynaa Irregular Plurals. Irregular plurals waa jamac aan qumanayn. Horey waxaan u soo dhiganay regular plurals oo ahaa magacyada mufradka markii la jamcinayo intooda badan s ama es lagu daray. Kuwani way ka duwan yihiin daawasho wacan. A few nouns from the plurals by changing waxaynu kusoo bilownay waxaynu maraynaa A few nouns form their plurals by changing the inside vowels of the singular. Man, man, women, women, mouse, mice, foot, feet. A few nouns magacyo dhowr ah form u samee their plurals jamacooda by changing adigoo bedelayo the inside vowels shaqalada ku jira gudaha of the singular magaca mufradka ah. Tusaale man nin men niman women naag women naago mouse jiir mice jiir fara badan foot cag feet cago. Few nouns form their plurals by changing the inside vowels of the singular. Qaar ka mid a magacyada form u samee their plurals jamacooda by changing adoo bedelayo the inside vowels shaqalka gudaha ku jira of the singular magaca mufradka ah. Man nin men niman women naag women naago mouse jiir mice jiir fara badan foot cag feet cago. Few nouns make their plural by suffixing en to the singular. Child children ox oxen. Few nouns magacyo dhowr ah make their plurals u samee jamacooda by suffixing adoo horgelinayo en xarfaha en ah to the singular mufradka. Tusaale child cunug children caruur ox dibi oxen dibiyo fara badan. Few nouns make u samee their plural jamacooda by suffixing adoo ka hormarin ama horgelinayo en xarafka ah en to the singular magaca mufradka ah. Child cunug children caruur ox dibi oxen dibiyo. Compound nouns form their plurals in two ways. By adding s to the main word in the compound noun. Son-in-law, sons-in-law, daughter-in-law, daughters-in-law. Compound nouns magacyada compoundka ah isku dhisan labada magac isku keena ama sifada magaca isku keena ah form u samee their plurals jamacooda in two ways laba qaab. Qodobka koowaad ama qaabka koowaad by adding s to the main word adoo ku daray s ficilka weyn in the compound noun ee ku jira compound nounka. Tusaale son-in-law sons-in-law daughter-in-law daughters-in-law. Son-in-law waa wiilka sodoga ama sodohda loo yahay marka laga dhigayo jamac waxaan ku daraynaa s waxaan leenahay sons-in-law. Daughter-in-law waa gabadha sodoga ama sodohda loo yahay jamaceeda daughters-in-law. Qaybta labaad waxa weeyaan some compound nouns form their plurals by making plural past parts of the compound nouns. Man servant men servant women servant women servants. Some compound nouns form u samee their plurals jamacooda by making plural adoo ka dhigaya jamac both parties labada qaybood of the compound nounka. Tusaale man servant man waa mufrad servantin waa mufrad marka laga dhigayo jamac waxaa leeyahay men servants kan waxaa laga dhigaya jamac kanna jamac marka man servant waa qaadimo qof adeega ah rag ah men servants waa jamacooda women servant waa qaadimad gabadha weeyaan women servantsna jamacooda weeyaan. There are few nouns that have the same forms in singular and plural form. There are waxaa jiraan few nouns dhowr magacyo ah
that have the same form is qaab isku mid ah in singular markay yihiin mufradka and plural form iyo markay yihiin jamaca. Waxaa ka mid ah sheep, ido, sheep, ido. Markay mufrad yihiin iyo markay jamac yihiin ma kala duwano. Deer waa deero, deer waa la mid. Swine waa doofaar, swine waa doofaar fara badan. There are a few nouns that have the same forms in singular and plural forms. Waxaa jiro dhowr magac oo leh qaab isku mid ah markay yihiin mufrad iyo markay jamac yihiinba. Waxaa ka mid ah sheep idaha, deer deerada, swine doofaarka. L. There are a few nouns that are used only in the plural form. Trousers, trousers. Scissors, scissors. Spectacles, spectacles. There are waxaa jira a few nouns magacyo dhowr ah that are used only kaliya loo isticmaalo in plural form inay yihiin qaab jamac ah. Waa bilcagsi kuwii ahaa mufradka oo keliya ayay kasoo horjeedaan. Trousers surwaal trousers. Scissors maqas scissors jamceedo. Spectacles ookiyaale spectacles ookiyaalo. There are waxaa jira few nouns that are used only kaliya loo isticmaalo in the plural form qaabka jamaca. Ka mid ah trousers surwaal ah trousers surwaal. Scissors maqas spectacles ookiyaale. mahadsanid waad ku mahadsan daawashada. Haddaad ka heshay video fadlan like saar. Haddii aad tahay arday nagu cusub fadlan subscribe dheh si aad u heshid muuqaal la mid ah. dee la wadaagi kara asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.